kulan kan ayaa ahaa kulan looga hadlayay dhibaatooyinkii laga dhaxlay cudurka coronavirus iyo sidii looga soo kaban lahaa dhibaatooyinkii uu ku reebay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Muraayo Ibraahin Madeer, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay, ayaa sheegtay sida ugu fudud ee looga hortagi karo cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan koonfur galbeed Soomaaliya. Way baa in mas'uuliyiintii meel raayso ee tumugii xafadood imaamulsho inay la soo xigeliyaan ee udurkan meel raayso dilaag ah inay la soo xigeliyaan ayana madankoowaad dhabaatada may baa in udurkan Ilaahay subaan qaadirkeen inuu badbaadiyay badadiis maadaama meel badan oo Soomaaliya ka sheegay laakiin meelo meel raayso geegan ka dhabaata badan may baa maleynaa Soomaaliya hadda dhabaati iyo qaxoonta iyo nadaafad darro badan in wadanku jar ogdiin in meel faday wacay gelidan dadkaas si ugu dambeeyay ama xaafad nagadooy mase nagadooy meel raayse kaamamka nagadeen inaysan wacay gelidan iyo la siin ku faday dadka oo mas'uuliyiinta wala la siin mari. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikola ayaa bulshada Baydhabo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dadaalada looga hortagayo cudurka coronavirus iyo sidii looga soo kaban lahaa, kaas oo uu sheegay maamulka degmada Baydhabo inuu dadaal ugu jiro sidii bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ay ugu soo kaban lahaayeen saameynta uu ku reebay cudurka coronavirus. Shirkun way ka fasiraanayo ayaa ujeedadiis COVID-19 in koronagi la isku wareysan lahaayo koronagana lembaahayay in xaqwareysi la isku waalado may hadalasi xaafado may hadalasi may la raayso muxuu ay xaq la helay may jirin jiroodii umeeta ma korona waa maskaana jiray caadi waay yacni dowladda dadaalkii ka jarta iyo haydo dadaalkii ku jiraa yakay mada tarmoon ilis wareysa arrin muhiim ah naqoseeyta shacabkayga iyo maxaa ay dowladeedu qoseeytu horumarka maxaa ay hoos weydiinta yakay mada agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna agaasimaha halka waara mudane Cabdullaahi Cali Watiin ayaa balan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed uu gacan weyn ka geysan doono sidii ay ugu soo kaban lahaayeen bulshada danta yar ee saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Muddada la kuroog ee December sanadkii hore ilaa iyo geeku iyo caalamku dhan ku soo day cudurka corona 19 lan kasoo kaasoo dabaan dhibaato weyn injay sidii adduunyada haddana gaar ahaan meeba wadamada meeba Soomaali oo kale oo saboolka meeba yeen dhibaato gaar meeba injay sidii saas dartii cudurka meeba dhibaato weyn far badan la kooy ulaysi badan la kooy oo dhinni badan taabadaayeen taas marka meeba shirkan geeg saabsan yahay ulaysidaasi sadelinka baahlahay amaantii hojer meeba dadka bulshada ku horseedeen iyo maraysu dhaqaal ahaan meebo dhibaato soo dadkan jeesidi iyo dhaqaalaan sidii meebo maraysu lan ka qabsaday fadi iyo maraysu barka maalan walay cudurna oo kale qoy meebo sidii lan korseeda fadi Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle goob joog media group.